من قدومي أنا المروين وحا شرف وين إيه إن نقرس وقيب قشان شروينه لحد حيراليار الصوماليات أو شروينه وتاقن و حقيجيو أدافت وين إيه أدى حيراليات وتاقن تهي أو إن يلدق على أنتو كان ورتكتو دلبيه تهذا بلان إيه دعايا برشو الصوماليات نقوى ديكتو مدن قدومي مدن يالي مروين سيداد كبر هيسان حفيسك حيراليها قودة قرنكا وحفيسكو أساساً حيرك نظامك قرصورك سوماليهد وصوبة حيكون يسغال بغول لحدن إلا بدي حفيسكو واجبات كيسة أساسيها وحيكو قيحيهين شروع ذاك لدوان يدالك وهر يدسورك وحانا ومهمسن إنو أتاغين يا حفيسكا إلا لنت حقوق دسورك يمد شرعي ذاك لتا مواطنين الصوماليات من كده يديارين تا بارتانا دا يدعو أوجدا دعو ذا كلا دوان حفيز وهايو إلى لين تدنت جود هجدا يكرميري دا بارتانا دا يكورتجا في الدبيدية دا يو كرو قاضي دا كوب عنتا يدول دوانا الصوماليات يو إلى لين تا حقوق دا يبتقبك محابيس كردون حرمها دلك وحلو حرا كحرا مدن يال إمروين سنة كان وحاقو شروينهن شعار وهالكبيقوا كالنت حرا ليه قود حفيس كحرا ليه قود وكولي هاي كهرتقة يلا دقالن كدنبيذ أبابولن وحانا لبدا مع الموض وشركن سعوده لغو قادة ديك دونا لغونا فلقين دونا مرشن إيوانا كالدوان أو كسابسن شعارك إيها الكوريك شركة وإي كجرتو دنبيادة مسلمواسقة مالقلين تأرقح سدا إيو دابلك إيكا قناعسيقا دادك سوماليا مدنيا الإمروين حفيزك حراليه قود قرنك سيدا وربحنا دا لقيف شيء كم موقتا وحوي وحو هن القري سنة كيلا صور عافي كيسس اد اتربضا وحاس اوميهم سن انا هالكن كشيغو ان دعوذاها سو قاري حفيزك حراليه قود قرنك اني كردين بقول كيوا 44.3% و ادريمي كرتد كروكعاس إن أي أتهي سلق أتهي هي إذاها بارستا إي بوليسك سوماليهد ريفورم كاكو سعودا إيو هجاجين تلغو سميهي إيو بلشادة سوماليهد كالسوني دا أي كو قبان إن هي إذاها قدن أي عدالة دا إن أي أذيقيان دولميغا إي دباتة دا إي وحي دريميان وحكا قبان كران waxaan rabaa inaan halkan siiro kooban sanadkii tagay guulihii uu gaaray xafiisyada waxa uu horeeya dalkeen wuxuu u baahan yahay si joogto ah qof kasto xafiis joogo inuu ka shaqeeyo in la hormariyo xafiiska uu joogo taasoo saldhig u noqonaysa isla xisaabtanka iyo shaqo gudashada waajibaadka saaran qof kasta si taa loo sameeyo waxa uu xafiisku soo saaray habraacyo kala duwan oo lagu hagaajinayo arrimaha u baahan isla xisaabtanka iyo maamulka iyo shaqo gudashada waajibaadka saaran sidoo kaleeto xafiiska waxa uu markasta u taagan yahay inuu leeyahay istaraatiijiyad qaran oo muujinaysa sida uu shaqada u qabanayo iyo qaabka uu qada u qabanayo hore waxaa loo soo diyaariyay istaraatiijiyad ku saabsan xafiiska uu leeyahay oo dhamaatay waqtigeeda waxaana dib loo cusboonaysiiyay istaraatiijiyadaas waxaa sidoo kaleeto si caqabadaha uu taliyaha booliisku ka waramay iyo
kuwa la midka ah si loo xaliyo waxa la aasaasay madasha adeega xeeraryasha Soomaaliyeed oo ah madal isku yimaadaan xeeraryasha ama han noqdaan kuwa dowlad goboleed ama han noqdaan kuwa kuwa federaalka kuwaas oo lagu falanqeeyo caqabadaha ka dhex jira sidoo kale waxa la diyaarshay ayadana laga shaqeeyay forensic oo sheyga ugu muhiimsan ah in la helo madal caqabadaha forensic ku saabsan lagu xaliyo oo booliska iyo xeeraalinta ka dhexeeya wuxuu sidoo kale laga shaqeeyay oo taliyaha booliska baahideedana uu tilmaamay in shirweyne Soomaaliyeed oo ka dhexeeya xeeraalinta iyo booliska la qabanqaabiyo kii koowaad waa dhacay kan dambana waxaan rajaynaynaa inuu dhaco haduu Ilaahay yiraahdo sanadka sida la tilmaamay shaqo kasoo soconaysa caqabad la'aan marna ma noqonayso xafiiska xeeraalaha guud ee qaranka wuxuu caqabada la wadaagaa hay-adaha kale ee dalka ka jira oo ay garsoorka ugu horeyso baahida uu garsoorku qabo buu ka mid yahay waxaana ugu muhiimsan caqabadaha la xiriirsan oo hadda uu ka hadlay taliyaashu ay ka hadlayaan inaan dalka uusan lahayn xabsiyo dalka uusan lahayn xabsiyo ku filan oo garsoorihii markii la horgeeyo qofkii eedeysanaha ahaa uu ka fekero xagee ku xirtaa xabsi la'aanta dalka ka jirta darteed dembiyada dalka oo kuwan hadda aan ka sheekeynayno maanta madashan u fadhina oo abaabulan oo aan yaraanin oo sii kordhaya taasoo u baahan in dadka dembiyada la dagaalamaya tiradooda iyo tayadooda la kordhiyo si loo xaqiijiyo garaafka kor u kacaya ee la xiriirsan dembiyada in laga hortago miisaaniyadda kala duwan ee booliska Soomaaliyeed iyo xeeraalinta u baahan yihiin markay shaqo gudashada qabanayaan oo aan ku filnayn oo lala daala dhacayo in maxbuuska saldhigga lagu soo xiro oo garsooruhu ku soo rumaan gareeyo garaamkii la siin lahaa meeshii laga raadin lahaa caqabadaha iyo kuwo kaloo tiro badan buu wajahay sanadkii lasoo dhaafay cadaaladda ciqaabta ay wajahday waxaana muuqata inay ay welina jiraan laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa inta karaankeena inaan ka qabanno caqabadaha jira ee aan ka sheekeynay oo madaxda halkan fadhida dhammaantood ay ka wada warhayaan way og yihiin waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo ciidamada booliska Soomaaliyeed oo runtii sanadkii lasoo dhaafay dembiyada aan sheegay 44.3% kicitaanka ku jira dhaatadaas qayb ka noqdeen sidii ay hufnaanta lahayd shaqada u qabanayeen markii dembiyada la dagaalamayeen waxaan rabaa inaan taliyaha booliska taliyaha qaybta gobolka Banaadir iyo saraakiisha kala duwan taliyaha hoggaanka ah uga mahadceliyo shaqada weyn ay qabteen oo farta lagu fiiqi karo intii ay joogeen waxaan sidoo kale halkan rabaa inaan uga mahadceliyo howsha weyn uu hayo taliyaha ciidanka usluubta Soomaaliyeed oo qayladhaanta la xiriirsan inuu xabsiga buuxay ay marayso meeshii u sarreysay haddana dadaalkiisa iyo juhdigiisa ay ku socoto in dalka loo helo xabsiyo ku filan oo dadka lagu xiro mudanayaal iyo marwooyin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof kastoo halkan fadhiya oo qayb weyn ka qaatay shaqada tirada badan ay sanadka qabsoontay ay ugu horeeyaan guddigii abaabulayay oo kasoo shaqeeyay arintan iyo qof kastoo gacan ka geystay inuu shirkan u qabsoomo sida uu maanta idinkugu muuqdo waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan u mahadceliyo oo mahadcelin weyn oo ballaaran u celiyo madaxda garsoorka ee kala duwan oo ugu horeeyaan
قدوميها محكمة السرى قدوميها محكمة رعفانك يقدوميها محكمة جوال كبنادر والآن تود يجوذي قوذي إددالك وإيه سديع لهين هولها سعودة أو ترادة بدن أو بوليسك سوماليين يحير لانتو أي كشقينيس أيضو ظروفتا عن تلمامي أو ترادة بدن أي جرتو هدنا قرصورياشا إسحلقانك قرصورياشا إسحلقانك سراكيشا كلو دون إنه كنت مرك قاركود أو ترادة بدن إنه حاليان بروبلم وين أو لو باهين يعني سيدو لما إن لو حاليو إن سيجار أو جيب كودا إنه حاليين وقدم بين waxaan rabaa inaan bogaadiyo baweynta xeeraliyaash Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxaana uga mahadcelinayaa shaqada weyn ee hayaan oo tirada badan ee adeega umada Soomaaliyeed u hayaan oo la xiriirsan taasoo waliba keentay in ay dambiyada la dagaalankooda iyo shaqada la qabanayo kalsoonida lagu qabo darteed ee sarada u kacdo waxaan sidoo kale tilmaamaya in ay muhiim tahay shaqadaas tirada badan in la joogteeyo si loo gaaro ahdaafta xafiiska uu leeyahay ee ugu horeeyso in la xaqiijiyo in cadaalad ciqaabeedka ay hirgasho qof kasta oo dambi galana meeshii uu joogo lagu maxkamadeeyo waxaan rabaa xafiisku wuxuu u taagan yahay arintaas si taa loo gaaro wax kasta oo ku xiriirsan inta la gaaro oo ugu horeeyso aqoonta iyo tababarada iyo capacity-ga dadka shaqeynaya iyo tirada dadka shaqeynaya iyo tirada dadka shaqeynaya inuu markaas u taagan yahay mudanayaal iyo murwooyin waxaan ku soo gabagabeynayaa inaan qof kasta u mahadceliyo sharaftii uu soo sharfay inuu shirkan ka soo qayb galo si uu u nuuriyo una qurxiyo aad baan u mahadsantihiin wabillahi tawfiiq ogaysiis ogaysiis waxa la ogaysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan dadka daneynaya waxbarashada in la furay Asal Academic School oo ah akadeemiyad aad ka baran kartaan kursooyin waxbarasho oo tayo sare leh kursooyinkaasi waxay kala yihiin kow binary options oo ah koorso aad ku baran doontaan digital training gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options waa xirfad hadii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka waa xirfad shaqo abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqo la'aanta ee ku haysato labo maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorso tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo saddex luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heer sare ah lagu bari doono afar barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo loo maareeyo isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada hadaba wixii faahfaahintaas dheer booqo xarunta Asal Academic School oo ku taala magaalada Muqdisho gaar ahaan suuq bacaad Rugsan Mall ama ka wac taleefannada iyo emailada shaashada ku qoran